السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال دغستيال ميرول با جوجتان اي سوالبا موقال كان اي مقال كان ايدين سو غاريو ايدل هانتين واحد كسو دواتان برامجكا الله هذا الدكتوركا راري اي تي في شبيله اي مغالدا مقدشو برامجكا الابا وحين كمرت قادنا دقاتيرتا سوماليت كودا مدن ان مركاسي بلشده اي او غدبيان دردارنكا اي وعي غلينتا عافيماد ayagoo markaasii gudanaya qaar ka mid ah waajibaadka saaran oo bulshada ay markaasii dardaarankooda caafimaad ay gaarsiinayaan barnaamijka alaabahaan oo kale ayaad ka dhahataan kan dhageystaan raadiyo TV-ga caawana barnaamijka waxa marti igu ah mahadaaka gaartay Dr. Amin Abdullah oo bulshadu ay inta badan u garan ogtahay Amin Samakal ee dabcan dhaqtarku waa dhaqtarka caruurta ee isbitaalka Somali Specialist Hospital sidoo kale ta dhaqtarku waa agaasimaha guud ee isbitaalka Somali Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hoodan xaafada KBB dhaqtarka ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo aynu wax badan ka weydiin doonaa bulshada inta badan ay ku garan ogtahay dhaqtarka caruurta inuu yahay waxaanu kala hadli doonaa dhaqtarka wax badan ay wax ka weydiin doonaa hadii ay booraale ka noqdo dhibaatooyinka dheefshiidka ee caruurta inta badan todobaadyada ay soo dhaafnay waxaa inta badan dadku ay ka cabanayeen dheefshiidka iyo sidoo kale calool fadhiga dhaqtarka hadda waxaanu wax ka weydiin doonaa waxa uu yahay calool fadhiga iyo sidoo kale gooryaanada caruurta iyo xasaasiyadda arrimahaas ayaan wax badan ka su'aali doonaa Dr. Amin aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad inoo hortay ku soo dhowow Shabeel TV barnaamijka la hadal dhaqtarka maxamed aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa waa ku dhowahay barnaamijka oo ah barnaamij bulshada Soomaaliyeed la socota warbaahinta Shabeellana ay ka faa'iidaan mowduuc aad u muhiim ah markasta adigana aad adahiyo ka oo maasanta Dr. bulshada todobaadyadan mowduucyo kala duwan naga soo dalbanayeen oo ay markaasi dareemayeen dhaqtarka ku habboonaan u raadinay saasan kula soo xiriirnay oo kaaga dalbanna mowduucan aad nagala hadashid dhibaatooyinka dheefshiidka caruurta ayaan rabnaa balnaa sharxaad naga siisid soo dhawow muxuu yahay mowduucaas dabcan waxa waaye systemkan ama habdhiska jirka bini'aadanka u qaabilsan inuu cunada shiido oo ah laga bilaabo afka oo ah meesha cuntada shiiditaankeeda ka bilaabato ilaa iyo inta waxa dheeriga ee la saarayo banaanka looga saarayo oo rectumka meesha loo yaqaan oo saxarada ay ka baxdo habdhiskaas waxa waaye wuxuu jirka u qaabilsan yahay in qofka bini'aadanka wixii nafaqahay oo ku noolaalahay meesha uu ka qaato waaye oo markuu qaatana caloosha waxa waaye ilaa iyo faram afka ka bilaaw ilaa iyo meesha ugu dambeysa wuxuu maraa in la shiido kadib mindhicraha ama xiidmaha waxaa lagu sameeyaa in la nuugo si jirka oo u dheefsado marka waxaa ku imaan karo dhibaatooyin ama cuduro kala duwana ku imaan karo waxa aan ka hadli doonana waxa waaye markii caruurta laga hadlayo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ku imaado systemkaas ama habdhiskaas isla markaana waxyaabaha ugu badan ee lagu arko xarumaha caafimaadka maalmahana aadka looga soo cabanayo caruurta ay la jiran yihiin waayahay Dr. marka waxyaabaha markaasi inta badan mowduucan soo hoosgalayo oo aan rabno inaad bal sharaxaad bulshada ka siisid waxaa ka mid ah calool fadhiga maxay tahay calool fadhiga caruurta calool fadhiga waxa waaye constipation aa lagu yiraahdaa afka qalaad constipation-ka ama calool fadhiga markii la dhahayo cunugan wuxuu ku sugan yahay xaalad constipation oo caloosha ay fadhido waa marka isbuucii saddex jeer wax ka yar uusan saxaroonin saddex jeer isbuucii iyo wax ka yar marka uusan saxaroonin waxaa la rabaa ugu yaraan saddex jeer wax ka yar marka uusan saxaroonina waxaa la dhihi karaa cunugan wuxuu ku sugan yahay xaalad constipation saxaraduna ay adag tahay marka saxarada inay adkaato oo ilmaha ay saxarada ku adkaato waxay ku imaataa xaalado kala duwan haddii aan u kala qaadno guud ahaan waxay noqon kartaa midna waa cuduro ay la xiriirtaa marna cuduro lama xiriirto oo waxaa la dhihi karaa waxyaabo la xalin karo oo si sahlan lagu xalin karo waaye midda oo caadiga markaan galno tusaale ahaan ilmuhu waxay maraan xaalado kala duwan ay kala gudbayaan tusaale ahaan cunuga markuu naaska hooyadiis bis qaadanayo oo ka gudbo oo inay wax la siiyay u bilaabato haddii wax la siinayo sida caanaha la siinayo iyo waxyaabaha la siinayo oo ama sharaabkii iyo mashaarida iyo wax lamidka aysan ahayn wax ay ku jirto waxyaabaha caloosha socodsiiyo oo ugu badan tahay fiberka wax loo yaqaano oo ah cunooyinkaas ama haddii mushaari la siinayo iyo nooca caanaha la siinayo inta ama khudaarta loo shiidayo iyo waxa uu qaadanayo haddaysan ahayn wax ay si fiican ugu jiraan
تسالهان وحيابهان علاش السعودية فايبرسكا أو ديليترن أيضا أهين وحكيني كرتا إن عنو جيو كلا تعلاش إفريسيتو وحالة دمرك أو ناس كلي أو كجذبوا ليح بلاد أو ضافه أو كجذب إنه عنو جا إن وحلاسيو وحقادناي مركز ولا أركا وقت يدل أكيد كميته وحاك الله أركا إن مرك عنو جا وعفايدك كجذبوا إن تونجي يلا صار له بلاد إن أيضا وقت جاس ولا أركا إن وقت جاس عنو جن تونجي يلا صار له بلاد إن وحواي وح دعي كرت عنو جي إنه كعف صدق سجنا تونجي وكلاته من يكون عصبي وكلاته وبها يا مرت وارد فوبي إنه كقوى ما دا بس إنه كصح راضي أو أبرتي عفايدة أيضا ويد على بس الحين اللي جاسو حكلو كين كره هذي عنو جي حيابو قادنا يكوي رادان أصوا فوبي ذي وكلقف كي قوى ووحي يكون عصبي إنه تونجي لفديسنا يكون عصبي وعفايدة لجداي هذي هذانا أنا لسين وحي سين كورج جرينا يو intestinal movement تجا أما صعد كحيد ما كور قاداي سحرب بدن وبح الجير كيسة هذي عن قفكي لسين يكويريهين أيضاً نسيت وكله تو إيماني سهل جاس وهي كله تو إماتا وقت جا عنو بدوكسي لجيو كليه أو مجال هذا جلو كله تو وقت جاس أيضاً واي إماتا إن أيضاً وحاء أو عن الماء قارو كله حلقيا معاني كدوكسي إنه مسخوش قداي ديدو إن سكول كا كله تكو كله إنه وقت دير أو كجرا وهي كيني سائن عنو جي وعلاشي يعني عبسيدو أو كقبي إنه كونستيبيت تكون غطاسنا ويدع كرتها مركا أريمها سدح ذا وحلو حليا إن كو إن لا ماكي إن عنو جيري هيو عن ده هيو مساصدو وكسو جد بي أنا هناسك أو حلو بلابي سبل من سالو بلاب مركز إن وحياه فيبرس له أو فيتامينات كي فيبرس كله مسترين لسيو هدي مشاري لوشي ده وح فيبرس له لو درو أنا هلاسينا يو كليتو أنا يو قار قدالة وحد لدونا موضوع إن معناها وانلاسينين إن أو كين كران أي كان سحر أديجا een sida aanaha loodo kaleeto oo cow milk allergy waxa la jira xasaasiyad ee keenin karaan oo iska leh saxar adeeg een taas marka in laga fikiro xilliga labaadna in training loo sameeyo lagana fikiro markaas lagu tala galay cunuga marka tuunji la fadhiisina wax faa'iido laga dhaafayo inay wax ku cusub ay tahay hadii marka wax ku riixa aysan jirin oo san cunugii een saxar badan jirkiisii inuu soo saaro yaani systemkiisii deficit inuu soo saaro aan lagu encourage gareen wax fever si loo calaash socodina ay ala siinin waxa iman karta markii in aydana constipated oo noqdo marka iskuulkii dugsiga la geeyay waxa la raamay macallimiinta iyo dadka haayo iyo in ay ku warhayaan ayakana in macnaha ilmaha ka warhayaan taas wax waaye markii aysan aheen in markii aysan aheen waxa waaye waxyaabaha caadiga ah u dhaca in cuntooyinka qaar in way keenta markii cudur ahaan u soo galno hadii waxyaabaha qaar qofka oo sensitive ku tahay calooshiisa waxa jira sida hadda sheegnaa caanaha in oo qaleeto in cow milk oo qaleeto caanaha lo'da een waxay keenin karaan allergy keenin karaan ana looda inta badan dadka suuqyada markii lagu iibinayo kale waa la karkariyaa wulajeedada loo karana waxa dadka wallahi ayaga markaas jeermiska laga dilay dhahay laakiin hadda waxaan markii lagu dhahay waxay keenin problemkan jeermis dilidii waxaas ma ahan laakiin caadi ahaan waxay keenin kartaa allergy xasaasiyad waa hadda si kale u dhahno waxa laga yaabaa in qof dadka qaar gudaha caloosha calooshii in xasaasiyad ku sababto oo waxa waa ay keento xasaasiyadaas awoodeedna u dhici karto inuu constipate cunuga noqdo xanaha looda ay keenayaan caloosh ay istaagto een waxa kale to keenin karo cudurada qaar een waxyaabaha wali een la arko waxa kamida oona hadii aanan baaritaan fiican la sameeyin oo kale to laga yaabo inaan misgareeso waxa kamida qanjirkan thyroidka hadii uu dhacanadiisa yaraadaan oo kale to waxay keentaa een in oo constipation ay keentaa caruurtana dadka waaweyn oo keenin karta caruurta gaar ahaan waxa laga yaabaa in lagu baraarugsinin oo ay sigana ay keento hadii dheelitirnaan laan ay ku imaato ee nafaqooyinka iyo macdanta ilmaha ay u baahan yihiin ayadana sidoo kale to way keenta markaan dhanka constipation ka ama calool fadhiga ka eegno waxa laha waxyaabahaas ugu ah hal su'aal ay igu dhiman calool fadhigaas inta ilmaha ay ku jiraan naasnuujinta baraxa tiran waxa u taqaanaan ama lixda bilood ee ugu horeysa ma soo daaqili kartaa calool istaag ilmaha wuxuu daaqili kartaa ween adaa laakiin ma badna markaas waxa ka badan hadii oo san problems kala qabin oo cudur oo san keenin inoo macnaha ay ku imaato si kale to way adag tahay macnaha oo midan hadda oo cunugi markii oo transition ka dhacayo kale to because caanaha naaska oo daily tirin hadii la siiyo ayaka bal dhig kara oo ka qayb qaadanayaan and because wax kale external ama infectious oo infection wato banaanka ka imaanay waxyaabo kale ma la siinay markaas wax waaye waa u fiican tahay in caanaha naaska la siiyo oo badani ka caawinaysa way
saameynta gooryaanada ay ku yeelanayaan dheefshiidka caruurta maxay tahay? Gooryaanada waxaa jira wax la yidhaahdo parasites, waxyaabaha infection ka keeno ama jeermis waaye. Horta gooryaanka wax kale ma ahan. Jeermiska wuxuu u kala baxaa mid bacteria la yidhaahda, ilmo aragtada waaye. Waxaa jiro jeermiska fayrusaa jiro, fangasaa jiro, jeermis ahaa jira asigana. Waxaa jiro jeermiska waxaa ka mid a parasiteskan hadda aan sheegayno oo ama gooryaamada waa ku dhici karaan oo waxawaaye caloosha way ku dhacaan, wayna ku keenaan problem caloosha la xiriiro. Keliya ma ahan parasiteka, xataa infectioniska qaar oo caruurta ku dhaca waxaa ka mid a bacteria. Waxaa jirta oo soomaalida gaas ay iska dhahaan, laakiin bacteria H. pylori laho, helicobacter pylori laho, oo caloosha ku dhacdo oo cudurkan gastritiskana wax sababi karto. Oo waxawaaye hadday cunuga ku dhacdo dhibaato ku keenaysaa jiro. Salmonellaha oo tifowga ah bacteriyada keenta iyadana caloosha ku dhacdaa cunuga, calool xanuun wax la xiriiray keenaysaa oo calaamadahaasi leedahay iyadana. Parasiteska ama gooryaamadan waa ka mid yihiin waxyaabaha waxaas keenaya ka mid yihiin oo cunug ku keeni karo. Ecoliga caloosha markay joogto inta badan dhib ma ku hayso, caloosha shaqay u haysaa ecoliga. Ecoliga infectionka ugu badan waxay ku keentaa haddii cunuga difaaciisa fiican yahay. Ecoliga waxay infection ku keentaa waxa waaye markay UTI sababto, kaadi mareenka markay sababto waaye. Laakiin intestineska ecoliga normal flora ay ku tahay shaqayna ka qabataa oo waxaas oo dhan oo aad hadasha marka habkii oo cunuga dheefshiidkii ilmaha u socday saameynta ku yeelanaya waxay ku yeelan karaan cunugii inuu shumo, waxay ku yeelan karaan inuu abateed ka xirmo, waxay ku yeelan karaan cunugii inuu yani matag oo ku imaado, tifowga kaleeto waxa waaye calaamadaas lahaan karaa, gaaskoo kaleeto asigana uu keeni karaa. Parasiteska oo ka mid yaha tusaale ahaan ameebaha, parasiteska waxaan ku daa gooryaamada ameebaha oo kaleeto markuu soo daayo imaado rectumka kale markuu imaado cunugii wuxuu ku sababaa idjin wax ladhahayo, inuu isxogo cuncuno, cuncunkaas cunugu hurdado ka qasi karaa. Qofkii yani generally markii si baaxadle loo eego oo dhiibli wuxuu keenaa cunugii inuu cunug xanuunsan oo jira noqdo, uncomfortable oo noqdo, waxaas dhan uu keeni karaa. Marka dhibaatadaas dhanay leeyihiin oo waxawaaye waa wax siyaabo kala duwan u saameyn karo. Waye dhakhtar caruuraad tahay, istaarkan maalin walba intaasoo bukaan oo caruura qaabishaa, nambarka caruurta yaryarka ah ee gaaska ka cabanayo ee aada qaabishaa ama aada aragta intuu dhan yahay? Waxaa jira horta soomaalideenna qofka haddii caloosha laga qabto ama cunuga oo matago kaleeto, matag badan matago, waxay inta badan ayaga iska dhaadhiciyaan dadka inuu gaas oo qabaa qofka isdhahaan. Laakiin gaaska way jiraan ilmey ku dhaco, dadkeena ula mid yihiin macnaha sida hadba cunugaas oo infecti garoobo waay. Laakiin waxaa jira calaamadahan oo gastritiska ama inuu caloosha caabu ku dhaco, gaas bis ma keeno, bacteria kala keento, fayrus aa keeni karo, waxaas dhana keeni karaan, waan lagu arkaa ilmaha. Xataa haddii allergic oo qofka ku imaado oo sensitivity waxyaabaha qaar ku yahay, wuxuu lahaan karaa gastric upset iyo calaamadahaas uu lahaan karaa cunuga uu keeni karaa. Marka qofkii calaamada gaas kaga baxsan dadka wuu jiraa, laakiin inuu qof walbo ama ilmaha inta badan H. pylori ay qabaan ay positive yihiin maaha. Waayahay xasaasiyadda cuntada iyada saameynta ay ku leedahay caruurta gaar ahaan dheefshiidkooda maxay tahay? Waxaa jira waxa ladhahay food allergy, waa xasaasiyad oo cuntada keenayso. Marka xasaasiyad markuu qofka waxaan ku yahay, qofkan wuxuu u nugul yahay jirkeena biniaadanka horta wuxuu leeyahay ilaahay system difaaca u sameeyey, systemka difaaca u sameeyey. Marka salisna waa adeegsadaa, unugyo waxyaabo lasoo daayana waa adeegsadaa, sida histaminis oo kaleeto. Waxaa jiro dhacaanoha lasoo daynayo, waxaa dhacdo marka mararka qaar in ay imaanayso qofkii ama cunugii yaraay waxyaabihii oo quudanayay qayb ka mid a inuu ku noqdo sensitive oo xasaasiyad ku noqdo, oo markii waxaas uu qaato cuntadaas ee ku imaato inuu jirkiisa difaaca jirkiisii oo reaction ka bixiyo oo u arkaayo cadow ahaan waxaan oo kaleeto. Reactionkaas uu ka bixiyaa marka waxay keenayaan calaamado, calaamadahaas waxay ahaan karaan inuu qofka la matago, la laboodo, cuntada cuni waayo, ilmaha qaar saxarada ku dhegto, miisaankooda oo yaraado, cunugii weedkiisi macnaha miisaankiisi inuu hoos u dhaco, waxaas dhanay keeni kartaa. Marka markii waxaan uu qofkii si joogta u qaadanayo, waxaa sii jireyso in macnaha waxwaaye calaamadihii ay sii jiraan. Laakiin ma ahan mid kale cunug kasta oo xasaasiyad qabo oo wax la cuno ku qabo
asigana ma la macna ahan in oo waxa waaye xasaasiyadda caloosha inuu qaadayo oo macnaha allergic gastroenteritis oo qaadayo ma ahan. Waxaa dhici karto inaysan ku dhicin oosan caloosha aysan la xiriirin cuntooyinka qaar oo usii kala badan yihiin, laakiin xasaasiyaddu calaamadeeda inta badan caloosha bisma kasoo muuqanayso. Waxay kasoo muuqanaysa sidoo kaleeto waxay leedahay ectopic dermatitis oo kaleeto, inuu maqaarkii oo kaleeto qofkii inuu kasoo muuqato, wejigiisa gadgaduuto, ilmaha qaar markay cuntaas la siiyo indhaha ay soo bararaan. Waxyaabaha oo ugu badan waxaa ka mid ah cuntooyinka la cuno, ilmaha ukuna la siiyaa, waxaa la siiyaa sidoo kaleeto malaayga ilmaha waa la siiyaa, waxyaaba ukunta ay ku jirtaa la siiyaa sida doolshaha iyo buskudyada iyo waxyaabaha lamidka, kuwaasoo dhan marka qofka wuxuu ku ahaan karaa allergy ku ahaan karaa. Anaga marka waxaan sameynaa magaalada hadda waxaa la keenay testiga, allergic testiga, tusaale ahaan baaristiisaha markii oo ilmaha kaleeto haddii oo aad isdhahdo inuu u baahan yahay, mararka qaar waxaa loo sameeyaa in waxyaabaha cuntooyinka qaar in lagu sameeyo testi, la tijaabiyo allergy test loo sameeyo. Ama markii history aa weydiisid waxaa ka dhexelaysaa ka already inuu ahaa sheekada aa weydiiso la sheekaysato inuu cuntooyinkan oo cunayo haddii laga joojiyo calaamadu isbedelay. Arrintaas marka muhiimadda leedahay waxay tahay waalidiinta qaar cunugaa shumay, cunugyaa matagay, cunugyaa maxaa la leeyahay bahalkii calaamadihii caloosha iyo dheefshiidka la xiriira kasoo baxday, weliba shubanka iyo mataga ugu badan, inuu qofka inta farmashiga tago oo iska qaato qalajiyo, iyadoo laga yaabo inaysan dhibkan dhanba uusan infection ahayn, iyadoo laga yaabo dhibkan inuusan bahal ahayn ama parasite uusan qabin. Waxaa dhacday in waalidka qaar markay kuu keenaan ilmahooda barobalimadaas kale ee qabaan, qofkii markii saxaraa ka qaadid oo la dhaho negative oo ku dhaho inuu see suuragal ku tahay disore waxa waaye cunugii negative saanooba qabaayo calooshii see uusan bahal ku qabin. Marka waa wax macnaha oo arrinta aan rabo inaan waalidka si gooni ugu baraarujiyo waxay tahay in cunug kasto caloosha haddii laga hayo aanan la aadin in inta farmashiga la tago qalajiyo la iska qaato, because waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn qalajiyaha oo si kaleeto in loo xaliyo u baahan yahay. Qalajiyaha la qaatana waxa waaye antibiotic resistance waxa loo leeyahay, in jeermisyadii oo wax ka tari lahay qalajiyahan, jeermisya jirka way ku jiraan, markaasa bakteria jirka waa ku nooshay. Marka jeermisku wax ka tari lahay haddii uu qofkan dhib qabana adi dooskii iyo kuuradii la siinayo kuureed ahaana ma taqaanid, haddii uusan dhib qabinna waxa waaye antibiotic resistance ayaa abuureysaa. Marka intii aa abuuri lahaasaa qayb ka qaadanayo. Waxaa kaloo la yaabay arrin la yaab leh oo aa arkay, arrinta la yaab kale oo arkay waxay tahay waalidiin ilmahooda siinayo daawada TB-da shuban ahaan u siinayo oo lagu dhahay cunugii wuxuu qabaa TB-da caloosha. Dad aan dhakhtar ahayn arrinta oo la yaab kale ama muhiimadda leh oo dadku inay ku baraarugsanaadaan la rabo waxay tahay annaga dhakhaatiirta oo tusaale ahaan dhakhtarkii marka aniga ahay TB center isbitaalkayga ma lahan, haddii cunug aan ku arko markii x-rayga aan u sameeyo TB-ga haddaan ka helo waxaan ku xiraa hadduu cunug xaaqa tufi karan yahayna in sputum test loo sameeyo si loo sii confirm gareeyo oo xaaqa laga qaado, kadib haddii kalena uun inaan ku xiro xarunta TB ee iigu dhow, because daawada TB-ga daawo laga ganacsado ma ahan, waa daawo loogu talagalay in dadka lacag la'aan lagu siiyo. Waxaa dhacda marka in waalid badan ay ii yimaadaan oo arkay in la dhahayo cunuga TB calooleeda ku dhacdo, waa daawo TB aan siiyo oo yaa ka sheegay TB calooleedka qofkiina oosan ahayn xataa qof dhakhtara oosan ahayn oo dawo dhaqameedkoo galadka baxsho. Dad ka mid a hadda ay bilaabeen inay macnaha daawada TB dadka ay siinayaan, ama iska dhahayaan TB lafaha hayso, ama iska dhahayaan TB-ga caloosha ay qabataa, qofkii dhahayaan ayagoo aan hubin oo aqoon u lahayn, oo even dhakhaatiirtii dhakhaatiir ahayd markii TB la qoraya lala xiriirinayo si loo ilaaliyo sharciga iyo ethicski, maadaama aysan ahayn in daawada TB-ga la gado isbitaalka brevetka, xataa publica qaar ka mid ah TB center lahayn. Marka TB centers waxaa jiro magaalada waddanka uu wada leeyahay, ayadaa daawada laga qaataa lacag la'aana lagu baxshaa, marka in suuqa laga gato ma aha. Xataa qof hadduu TB kaa sheego, waxyaabaan ku wacyigelinaya waxaa ka mid ah ay qof TB laga sheego inuu markasto isha ku hayo in TB daawadeeda ay tahay daawo free. Waana waxyaabaha aan la yaabo oo arkay ilmo daawada TB-ga la siinayo, weliba ilmo aad u yaryar lix bilood cunug jiro inaad aragtid oo daawo TB la siiyo leeyahay TB-ga caloosha hayso. Dadkaas looga dhaqayaa marka hadhow daawadaas doctore, qofkii ilin daawo uusan xanuunkeedii qabin uu qaatay maya daawadii haddii already wuu qaata waay, waxay ka qayb qaadanayaan antibiotic resistance-gii, waxay abuurtaa oo hadda aan aragnaa mar waxaa la ii keenay cunug yar oo daawo TB la siiyey. Marka cunuga daawo TB la siiyey
جروين كلنا واقوبي وحد على مرك الليفر إنزين مسكيس إنك عن دعانا ذا بيرك إني آت وصار مرين وحاجر إيه إس تي إل تي دعانا الله دعانا ذي بيرك عيرك إسكوشر يا ري عنو جليفر فيلر وهاي أوريدي وحواي حالة دي سوها الحالة وايز بدله حتى عشان جالو النقطة دعانا ذي بيرك آت وصار مرين إن مركي مركي الله شاك استوحيده وحالة سوسي إن داو تي بي على سيناء أو تي بي محلو جدا ويناي تي بي ذو حلو جدا ويناي إن لقى شيء ما يبيت كاس علاش ما تي بي لفه قبال الله عنو ير أو سيريبرال بالس وحلاها كلش وحياه بقى الماء كلش هني كميته إن أو خو إمادة حلقة فوش اللي بعتكو إمادة كله تيكيني كرتو مركا وواح أو أبان عنو أبان إن سبورتيف تريد من سلسي إنتو نول يا حتى لكن إنت لوجي قف إن كشقة رماها هذا رقميتك السيدة أو تي بي هير عنو أو جاري إنه ليفر إن زعيم سكيس مركا نفتي قفك بالعدن كايا وحمهمدله داودي تي بي ده حتى إسكنا قف كان أو إن dibaatada ana u baahneen boo dibaatada ay ku tahay kan u baahan oo TB la siya mararka qaar lagu joojiya because liver enzymes ka kicisa dhaanada beerka ka kicisa in kor u kacaan keenta en dhaanada beerka ka caayaan waxa la macnaa tahay beerka waxbu dhibsan yahay dhaawac gaar ah oo la macnaa tahay hadii kor u kacsan yihiin marka kan caadiga ah oo qaba mararka qaar stop lagu sameeyo la joojiyay qof aan qabin in la siiyo in kalifeeso resistance in kalifeeso oo inuu germs kan TB oo daawada bartay kalifeeso dibaatooyinkaas marka waa arinta ugu muhiimsan oo aan rabo inaa macnaha lagu baraarugsanaado fadlan marka waaridka Soomaaliyeed waxaan dhilahay in waxa ila fahantiin oo nala fahantiin dad dhaqaatiirtanahay TB du waxa waaye waa cudur neefmareenka ku dhaco marka hore in qof kasto TB ku dhaceeso waxa qasabay inuu yaani hawada ahaan oo u qaato in bakteeriyada jirkiisa soo gasho markii difaaca jirkiisa ka awood badato ama inta laga daweeyay qofkan TB hore ee ku dhacday kadib ay sii baahday ee xataa meelaha kale u gudubtaa laakiin TB ay ku dhacday qofkan automatically cunug yar oo 6 bilood jiray in TB inta ku dhacday caloosha uga sii dhacdo wax macnaha oo logic ma aha ayaan iskeed waayay hadda oo diyaar ugu waxa daawanaysan barnaamijka la hadal dhaqtarka radio TV ga shabeelada dadkan waxa uu idin kaga imaanayaa isbitaalka Somali Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho waxa martay inooga Dr. Amin Abdullah oo bulshada ay u garan ogtay Amin Samakaal in waagasmay gudaha isbitaalka dabcan Somali Specialist Hospital sidoo kale waa dhaqtarka caruurta bulshaduna aad ay wada garanayaan intooda badan ee Dr. Qaybi dhaxay barnaamijka ku siiqayna infection-ka caloosha maxay tahay saameynta soo kuliya dheefshiidka caruurta horta infection-ka caloosha wuxuu u baahan yahay laftiis in la fahmo infection-ka caloosha wuxuu ahaan karaa infection-ka caloosha H. pylori aan sheegnaa keeni karto infection ka caloosha wuxuu ahaan karaa parasites ka infection waaye infection ka caloosha wuxuu ahaan karaa in waxa loo yaqaan in bakteeriyashaan aan sheegino ay kamid ahayd salmonella oo tifo ugu sababto marka infection ka caloosha hadba horta waa infection ka caloosha ku dhaco en hadii laakiin se aan hata soo dhaweeyo infection ka caloosha gastroenteritis waaye yani oo inflammation ku dhacayo en caloosha iyo xiidmaha gastroenteritis ama gastritis kasoo qaad inuu yahay en laakiin Soomaalideena qofka hadii yani definition ka loogu sheegi karo qofka bukaanka infection ah caloosha ka jiro in la dhaho waaye en marka hadbo mid koo yahay ku xiran tahay en saameynta uu leeyahay oo qofka ku dhaco laakiin calaamadihii wada lahan kara mataga en lalabada cunugii inuu shumo waxa dhan wax waaye uu keen kara laakiin waa markii infection oo soo dhibkan markaas aad dhahayna infection ka caloosha waaye marka saameyn intuu ku yeelanayo saameynku wuxuu ku yeelan karaa hadii mar caloosha jirin tahay ee hawaye wuxuu saameynayaa dheefshiidkii wuxuu saameynayaa appetite-kii ee wuxuu saameynayaa absorption-ka cuntada waxa sidoo kale saameynaya waaye hore aan soconayna waxa jiray waxyaabo aysan Soomaalidu iyagoo aan u hayn maaragtay daliil caafimaad ama tacliin gaar ah u lahayn inta badan iska isticmaalaan laakiin dhaqaatiirtu ay garanayaan qaras wax la yiraahdo jiray oo inta badan caruurta waxa la yiraahdo qarasaa ku kacsan iyo qarasaa ku kacday iyo qarasaa ku dhacday walaashna rabnaa inaad noo jilcisid qaraska in caruurta kaliya even dadka weynaha mataga markay ka hadlayaan horta qaras wax la dhaho oo qof ku kaceyso oo hadda well defined ma jiro laakiin su'aalahan qofkan qaras oo mataga laha waa la arkaa ilmo kale asoo la cunugii qaras oo mataga matag jaale ee waay macnaha markii aad define gareyno matag jaalana waxay muujinaysaa matag oo bile ku jiro bile contents ay ku jirto waxa bile ka waxa waa dhicaan beerka soo saaro wax meetida lagu keediyo
waxa ugu badan oo keenin karaan waxa kamida baalki markii uusan cunto uusan la falgal uusan jirin qofkiina oo jiran yahay cuduradan aan sheegney tusaale ahaan hepatitis ko kale tuu keenin kara cuduradan gastroenteritis kale fikirkeeda waa ka iman kara qofkii macnaa inuu baal soo mato marka wax kala maan waa dhacaankaas baalka la dhaho oo dhacaan beerka laga soo daayo cuntada wax ka shiida kamida hayn xamiitidana lagu keediyo dhacaankaas oo wax waayo oo asigii wuxuu ku jira oo matagii ku jira waayo oo caloosha ka imaado markii la soo daayay kadib haddii tusaalahaan oo shaqahaya shaqoobahaya laakiin haddii inta cudur imaado oo qofkii markaas uusan baalkii wax isticmaalaya jirin markaas matagii inuu soo raaco wax dhacdo waxaan ku xijinaynaa rabaa inaan kaga faa'iidaysto waxaan maqalnaa ama aan aragnaa sida caadiga ah ilmaha wuu fuuqbaxay inuu goormuu fuuqbaxaa imise jeer haddii uu shumo ama uu mato kadib ay fuuqbax noqon kartaa walaa waxaa la lahaa haddii oo maalinkii shuban fara badan oo qofka shuban aada u fara badan oo biyaha oo saddex jeer ka badan ilaa afar jeer uu cunugu shumo waxaa la dhihi karaa diyaariyaa la dhihi karaa laakiin fuuqbaxa kala duwan oo xaalado kale ah mar xaalad sahlan waaye markaas qofka oo aresaa la siiyaa mar waxaa waaye safiir ma ahan mildi dehydration la xaalad sahlan waaye oo aresaa la siiyaa cunugiina ma matagooyo ama matag badan ma lahan markaas oo aresaa la siinayaa waxa waaye afka laga fuuq celinayaa marna xaalad yasiran waaye oo xaalad aada aan u darnayn laakiin daran waaye moodareedaa la lahaa markaas waxa waaye tiyuu ka daran yahay sifiirkiina mausan gaarin asigana saddex stage waaye marka ugu dambeysana sifiir dehydration waaye cunug oo indhihiisa god galeen sakin ay noqday waaye oo indhihii god ay galeen wel dehydrateda markii skinkiisa lasoo jiido binji noqonayo kusoo raacayo laabashada xataa skinka macnaha aan hore ka laabmaynin oo tartii daahayo markuu laabanayo caloosha kale markii laga fiiriyo calaamadaha sifiir dehydration lahaa markaasna waa markuu fuuq celinta iyo in biyo la siiyo yacni fluid la siiyo ama faleembada marka in la duro u baahan yahay waaymaya midaa ku filan tusaale ahaan mataga bis naftigiisa waa lagu fuuq bixi karaa laakiin hadba dehydrationka waxaa laga fiiriyaa qofka clinical waxaa laga fiiriyaa jirkiisa sida xaalada fuuq bixis ay tahay waxaa laakiin muhiimad leh waxay tahay dadkana inta badan aysan yeelin cunuga asoo shumaayo ama matagaayo kaleeto haddii tusaale ahaan oo yahay cunug fuuq baxsan wax kastana matagaayo hadduu xataa aada u fuuq baxsaneen wax kastana oo soo celinayo waxay u baahan yahay in faleembala duro u baahan yahay haddii wixii faleembada lagu fuuq celinayo faleembada macnaha lagu fuuq celinayo in la duro waxa waaye hadba markaas sida loo arko rlka nsta ha heerka u taagan yahay waxaa laga yaabaa cunugii inaan daawo afka laga sii karin mararka qaar markii calaamadahan ay qabaan dadka waaridkaana inta badan waxa waaye waxaa jiro waxyaaba oo calaamado oo danger signs loo hadii cunugu lagu arko in isbitaalka la jiifiyo ay tahay waxaa kamida vomiting everything cunuga naaska inuu nuugi karin inuu wax kasto hadduu naas nuujinta waqtigeeda jooga iyo in wax kasto oola sii qofka soo matagaa danger sign waaye admission aan qofkaas loo sameeya iyadana arrintaas waxa waaye arrin muhiimad waayahay hawada ilmaha waa la raraa magaalo gobol hadda meel u guuraan wax saameyna ma ku yeelanayaan ilmaha isbedelkaas hawada constipationkeega mararka qaar keeni kartaa constipationka cunuga markii xaaladda jawigii meesha musqusha oo geli jira ama tuunjigii meesha loo dhigi jira ama wixii mar ka duwnaato waxay keeni kartaa constipation saameyna ku yeelan kartaa waa tahay doctore ugu dambeyntii marka waa soo gabagabayneynaa dardaaranka iyo talada bulshada soomaaliyeed gaar ahaan waalidiinta caruurtooda habar iyo habeen isbitaalada la taagan udiraysa maxay tahay waalidka soomaaliyeed waxaa ku la talinayaa qofka horta ilmaha marka la daaweynayo wax badanna waa ku celceliya arrintaas meel laysku daaweeyo isbitaal bas ma ahan meesha laysku daaweeyo isbitaalka macnaha breefadka isbitaal horta keliya ma ahan isbitaalka breefadka keliya ma ahan degmo walba hadda tusaale ahaan magaalada muqdisho joognaa iyo inta badan gobollada degmo walba waxay leedahay mca leedahay xarunta oo caafimaadka degmada leedahay wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso waxaa dad oo waxaa ka howlgalay xirfadlayaal caafimaad ah haddii qofka uusan awoodin even lacagta inuu iska dhiibo wuxuu tegi karaa xarunta oo degmada oo caafimaad oo health centerka degmada u tegi karaa markuu haddii wax u qaban karin health centerka degmada isbitaal bareefad wax uma dirto magaalada isbitaalo publiga ku yaalo isbitaalka publiga ahay u diraysaa waa lagu daaweyn karaa cunugiisi w dhakhaatiiraa joogto waxa waaye haddii qofkii marka oo markuusa awoodin hadduu awoodina asaa jooska iskaloo dabcan de bareefadku imaan karaa laakiin asoo intaasoo jaanis helayo qofkii inuu daawo iska siiyo cunugiisa qiil uma helayo marka waxaa kula talin lahaa ilmaha daawada laiska siinaa laiska dhaafo haddaada awood u laheen waxaa nasiib u yeelatay oo maanta laba kun labaatii kow iyo waqtiyadan lasoo dhaafay oo dhanba waqtiyi yacnii
intii dowladaha inta waqti waqti dambe soo taray oo si free loogu shaqeeyay inuu ku yaalo marka adoo intaas helaysaa hadduu isbitaalka kuu fog yahay waxa laga yaabaa arintaa inuu wax xalin karo health center degmada health center ka tag hadii xaaladu culus tahay ayaka laga yaabaa hata inuu soo qaadaan ayaka isbitaal public ee ku geynaayo isbitaal banaadir hadda magaalada waa ku yaala soosa ku yaalo isbitaalka soosa ku yaalo caruurta lagu daaweeyo lacag la'aan ah qofka hal shilin laga qaadayni haddaa intaas adiga aadan rabin oo bareefadka soo dooratana bareefadka kuugu dhowo atay ka tag laakiin ha iska siin cunugaaga daawo aadan dhaqtar uusan u qorina siin intaasan kula talilaaga waa mahadsantaa dhaqtar waya daawad yaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka la hadal dhaqtarka reer iyo tv-ga shabeelle mahada ka gaartay barnaamijka waxaa marti iigu ahay dr amiin cabdullaahi oo bulshada ay u garan ogtahay dr samakaal ama dr amiin samakaal isbitaalka somali specialist hospital ee magaalada muqdisho ayuu dhakhtarku ka howlgalaa dhakhtarka caruurta dabcan waana agaasimaha guud ee isbitaalka waxaan ka wareysanaynaa caawa dhibaatooyinka dabcan dheefshiidka caruurta intaas ayaana barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa saaxiibal doctore aad baan kugu mahadcelinaa waqtigaaga idinoo horta adoo mahadsantahay tan iyo barnaamijkan lacayna intaan daawad yeel dib uu kulmi doono waa aniga iyo mahad tawakal oo isku duuban oo idinle nabadgelyo